iyadoo magaalooyinka Soomaaliya deganay ka jirin abaar aad u daran ayaa magaalada Buuhoodle waxa ka taagan abaar aad u daran magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu halkii jirganay biyaha maraya $1 ururka qaryadaada quruxsa ayaa wuxuu biya gaarsiiyay kaamka tuulo Barwaaqo ay degan yihiin dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya dadkan ayaa waxay noo sheegay inay haysan wax ay biyo ku shubteen iyagoona halka jirgan laga soo siiyay $1 dhamaan umada islaamka gaar ahaan qurbo joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle iyo gaarsada ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka codsay inay soo caawiyeen ugu horeen halka waxa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada qaryadaada quruxsa Buuhoodle qasantan kaamka tuulo Barwaaqo in kaamka waxa degan dad aad u dayacan oo biyo la'aan u dayacan dhamaan umada Soomaaliyeed qasantan qurbo joogta magaalada Buuhoodle waxaan leeyahay wad aragtay magaalada Buuhoodle xaalkeeda magaalada Buuhoodle waxay marayso halka jirgan in la siiyo $1 abaar kasta oo soo marta wari lama arag hal jirgan $1 la siinayo marka waxaan leeyahay dhamaan umada Soomaaliyeed qasantan qurbo joogta Soomaaliyeed war dadkan aragtin u soo arxamo dadkan idinka u baa jecel inay ka qayb qaadato dadkan dhibaataysan inay wax siiso ama quud ahaada ama biyo ahaada waxaan faraynaa inay ka soo qayb qaataan ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga jabiyo abaarta baahsan sidoo kale qof kasta oo wax awooda inuu wuxuu awooda soo diro kaliya inaanan dhihin deeciday maqan ay wuxuu soo dirmaaha qof kasta wuxuu kiraankiisa uu awoodo inuu dadka ku soo sadaqadeysto sababtoo ah dadka maanta waxa haysta hor wax hore u soo maray maaha waa xaalad adag baa lagu jiraa dhan walba Soomaaliya ahaatee waxaan rajayn doonaa qof walba oo damiir leh inuu soo damqan doono dadka inaan feeski labaad ee biyo qaybinta ka qaybino een kaam Barwaaqo oo kamid ah een magaalada Buuhoodle een kaamamkooda kaamkan oo aan hore biyo uga qaybinay oo xaalad abaareed ka jirto inkastoo deegaanka oo dhan abaartu ka jirto oo deegaanka biyo la'aan ka jirto laakiin ururka qaryadaada qurxiso waxaanu maalinkii labaad ama feeskii labaad ka wadnaa een biyo dhaaminta magaalada Buuhoodle gaar ahaan kaamka Barwaaqo een waxaan farayaa dadka muxsiniinta ah ee jooga daljoogan ma hanoqdaan ama dib u jooga hanoqdaan inay ka soo qayb qaataan abaarta baahsan ee ka dhacday wadanka een sidaad ogtihiin dalka abaar baa ku dhufatay een wad ogtihiin oo Ilaahay baa quraankiisana ugu sheegay oo xawli sunna xariistaan in xariiste marka dadkan baahiyeysan ee kaamka degan een anagu waan ka warhayna ka ur ahaan ururka qaryadaada qurxiso een waxaan nahay dad macnaha baahidooda og dadka macnaha ka warhayaan nahay hadaan ururka nahay een oo de macnaha mar walba la soo xiriirida markii koowaadna ma aanu biyo keenay ururkan kaamkan Barwaaqo ee magaalada Buuhoodle een waxaan farnaa dadka muxsiniinta een in ay ka soo qayb qaataan biyo dhaankan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad aan haddana ku istaagayno noqonayo mid aan wadi doono anagu waxaan nahay urur dhalinyaro een ururka qaryadaada qurxiso waxaan nahay urur isku xilqaamay dadka een baahidu hayso een dad waxaan nahay urur ka shaqeeya deegaanka horumarkiisa hadaan nahay ururka qaryadaada qurxiso een marka waan wadaynaa biyo dhaankan marka dadka muxsiniinta iyo hay'adaha caalamiga ah waxaan ku codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan magaalada Buuhoodle oo dadkii barakacay oo ka soo qaaday koonfurta bay bokol ka soo barakacay baan hay Buuhoodle baan deganahay Ilaahay mahadle ururka qaryadaada qurxiso markii labaad la soo gaarsiin biyaha aad baan u mahadsan yihiin boqolkiiba saqashii waa mahadsan yihiin anigana duco baan ugu dareynaa de kulli reeraha waa u jeedaa waxay ku jiraan guryahooda tabartoodana u jeedaan de ishaada ku macalane de waad isoo duceynaynaa de dadkii biyaha la soo bacay waxay dalkii dibadda joogay muslimiinta dhan waxaan ugu baraynaa Ilaahay inay barakeeyo dadka danta yar ee magaalada Buuhoodle degan ayaa waxa la soo dirtay biyo la'aan aad u daran Najee Maxamuud Salaad telefoonka caanimiga CBA magaalada Buuhoodle